بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كسو دوادة إنجنر عبدي إدريس سنتيفيك شانل أتقبلتين عشر مادونك علمك حساباتك وإذن حيسيق ليا ما أنتو حاندين وضاء إيوان ير ومادادة كيمستري كم إذا مادامة بلا لوفري سنة انتحانك مادادة كيمستري إيوان ير وان جعلستي إن أردد إن شاء الله أن أغفى إيديو أي أن ربعين أن هلكان كسو بندقة دو إلانا إن شاء الله بلسي هذه التمر كوغوري سوى شانل كأسو بوقت بلي سبسكرايب غري شير لايك كومنت منها كبقيرين إيوان كهل لنا مانت إيوان لغو مكا عابو solubility product constant solubility product constant إيوان كهل لنا وحلي رادو solubility product constant solubility product constant allo so gabio ksb han ka dana wax leeyahay solubility product constant allo so gabio ksb maxaa leeyahay solubility product constant horta marka hore concept aan u sharaxno sidaan ognahay cusbadu waxa loo qaybiyaa saltis ka saddex loo qaybiyaa markii laga hadlay salt cusbada waxaan u qaybinaynaa saddex nooc mid waxa lagu magacaabaa soluble salt mid milmeeso midna waxa la yiraahdaa waa slightly soluble salt slightly soluble salt mid xoogaa yar milmeeso iyo mid ah non soluble salt non soluble salt cusbada marka saddexas nooc ayaa loo qaybiyaa soluble salt slightly soluble salt and non soluble salt cusbada saddexda soo qaybineena soluble salt waxa la hawaa cusbada milmeeso slightly soluble salt waxa waa cusbada in yar milmeeso non soluble salt waxa waa cusbada marnaba aan milmeeynin waan saddexdaas marka cusbooyinka loo qaybiya midda ka hadlayna marka waxa waa slightly soluble salt ay ka hadlayna marka inta aan milmeeynin wixii equilibrium la sameeyneysa inta milmeeysa ay equilibrium la sameeyneysa equilibrium kaas ay sameeyaan constant gisa waxa lagu magacaabaa solubility product constant ayaa lagu magacaabaa waxaan u maleynayaa concept kaas isla fahmay waxa dhahnay cusbada slightly soluble salt ga ah oo inta yar miranto waxay equilibrium la sameeyneysa cusbadaas inta milmeeso cusbadaas ka hadlayna slightly soluble salt ga inta milmeeso waxay equilibrium la sameeyneysa inta aanan milmeynin equilibrium kaas ay sameeyaan constant gisa waxa lagu magacaabaa solubility product constant tusaale ahaan waxa su'aalo soo qaadanaynaa tusaale ahaan barium sulfate ayaa su'aalo soo qaadanaynaa barium sulfate waa cusbada slightly soluble salt ga kamid tah slightly soluble salt ga marka waxa loo kala jibinayaa u kala baxaysa wax la yiraahdo barium oo positive ion ah iyo sulfate oo negative ion ah sidaas u kala baxaysa sidaa daraadad marka kan waxa waa aqueous waaye kanna waxa waa aqueous waa qaybta milmeeso waa intaan qaybta milmeeso waa intaan kanna waa solid waa qaybta aan milmeynin waa marka qaybta aan milmeynin wixii equilibrium la sameeyay equilibrium waxa ku timaamaa calaamadan qaybta milmeeso equilibrium la sameeyay sidaa daraadeed this equilibrium expression waxa la equation equilibrium kan this equilibrium reaction wuxuu leeyahay constant constant ga uu leeyahay equilibrium reaction kan ayaa waxa lagu magacaabaa ksb oo ah solubility product constant lagu magacaabaa marka waxa rabaa marka concept aan isla fahannay ujeedka u socda waxay tahay inaan barano ama aan fahanno qaabka loo qoro solubility product constant expression next waxaa sameynaynaa horta marka ugu hore waxa ugu horeeyso sida dissociation reaction loo sameeyo midtana haddii lagu sii slightly soluble salt oo lagu dhaho right dissociation reaction sidee dissociation lagu sameeyaa oo loo kala soocaa sidoo kale sidee loo qolaa solubility product constant expression sidee loo qoraa labadaas qodob ugu muhiimsan aan rabaa insha Allah inaan ka hadlo ila soo maana qodobka koowaad ku hormaraa marka qodobka koowaad qodobka koowaad wuxuu leeyahay sidee loo qolaa dissociation reaction haddii lagu siiyo cusbo oo slightly soluble salt ah sidee dissociation reaction loo qoraa midalno kale waxa haysta cusbadan lagu magacaabo B cusbadaas haysta waa cusbo slightly ah dissociation reaction keeda qoraa lagu dhahay dissociation ku sameeyo cusbadan sidee dissociation lagu sameeynaa waxaa loo kala soocaa horta calaamada equilibrium ka marka hore qoreysa waxaa u kala soocaysaa A plus B labadan waxa waa marka aqueous waa state kooda kanna maxaa waa solid okay meeshan marka subscriptigan meeshan yaalo wuxuu horgalo u noqonayaa kuwaan horgalo u noqonayaa kan A horgalo u noqonaysa de qiimo u yaalo ama labo ama saddex ama afar kanna waxa horgalo u noqonay B number iska inta yaalo horgalo yaalo u noqonaya haduu hal hal yihiin mala muujinaysa suwa qaab noocaas loo kala saaraa marka kan maxaa waa waa dissociation reaction ka waa qaabka loo qoro tusaale soo qaadanayna waxaa lagu dhahano kale
right wa haqarta the dissociation reaction. Dissociation reaction. Dissociation ka ama dissociation reaction ka waxa la dhahay waxa qorta balanbam iodide kanu kala lisi sida u qoreyna waa soo qaadana balanbam iodide balanbam iodide alaamada equilibrium ka qora markii waxa u kala sooca balanbam plus iodine state ka fiir markii kan state kiisu waa solid kan waa aqueous kan waa aqueous sida daradet ay ayonada ay qaadana maxaa waa labadan inta taala waxa iska leh balanba ma iska leh balanba ka halka hoos u qarsan waxa iska leh iodine iska leh marka positive 2 negative 1 ma marka iodine kama qaa inta ku yahay balance gray labo inta ku yahay labadiis inta ku dhufana waa balance gray marka SMS dissociation ku waa balance gray nisa balanba inta hal ku yahay inta hal waa iodine inta labo ku yahay waa in xagga labo ku dhufataa waa qaab nooc asa marka loo kala furaa another example marka soo qaadano waxa kamid ah su'aal kale argentum chloride sidee loo qoraa dissociation reaction of argentum chloride haye argentum chloride waa soo qaadanaya waxa qoraya calaamada equilibrium waxay u kala baxaysa argentum plus chlorine kadib waxa leeyahay kan stage kiisa solid waay kan stage kiisa waa aqueous kan stage kiisa sidoo kale waa aqueous waxa leeyahay marka kan horgala waxa inta maxaa u yaal hala u qarsan halkaas waxa iska leh argentum positive 1 argentum hoos hala u qarsan halkaas waxa iska leh chlorine waa negative 1 haye balance gare marke argentum inta halu ku yahay inta halu ku yahay chlorine inta halu ku yahay inta halu ku yahay waa balance gare santa qaabka sam marke dissociation reaction kala qora another example marka soo qaadan waxa soo qaadana argentum sulfate sidee loo qoraa dissociation reaction haye soo qaado argentum sulfate haye equilibrium sign ka calaamada equilibrium ka qor waxay u kala baxaysa argentum plus sulfate ayuu kala baxdaa ayonada sulfate inta waxa u qarsan hal halkaas waxa iska leh argentum argentum inta waxa u yaala labo labadaas waxa iska leh sulfate negative 2 hay state kan state kiisu waa solid kan state kiisu waa aqueous kan state kiisu waa aqueous step ugu dambe balance gare argentum inta labo ku yahay xagga hal ku yahay sidaa daraadeed inta labo ku dhuf sulfate hal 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 marka way balance gare santa marka meesha waxa ugu baxnay qaabka loo qoro dissociation reaction ka meesha ugu baxnay okay waxaan galeena marka sidee loo qoraa solubility property constant expression KSB di qaabka loo qoro expression ka KSB na waxa qalina ama barnayna qaabka loo qoro KSB expression sida loo qoro sidee loo qoraa KSB expression midalan waxa haysta this reaction oo kale equilibrium ka kana waxa lagu dhahay KSB expression ka qor ma fahant KSB expression marka loo qoraa qaabka loo qoraa macna waxa loo qoraa marka hore waa fudud tahay inta aan qoraalka gelin aan soo derive gareeyo if isla ektan equilibrium ka aya waxa soo saara constant kaga sida equilibrium constant loo soo saaro waan qana equilibrium constant waxa ku heli jirnay ee product loo qaybiyay reactant sasa di jirnay marka concentration of product waan qana marka waxa ugu horeeyo waxa ugu horeeyo waxa ugu horeeyo ee waxa lahaa a ayaa ugu horeeyso waxa horgalo waa a powerkeedu waa lagu jibaaraa horgalaheeda haye waxa ku xiga b ya ku dhacsan waxa horgalo waa aydana b b waa lagu jibaaraa loo qaybi maxa loo qaybinaa reactant waxa waa a sub b wa a sub a b sub b oo waxa waa a b marka ayda horgala ma lahan sidada ugu tagayna marka qaab noocana loo qoraa marka la qoraa waxa lahaa equilibrium constant ee product loo qaybi reactant concentration of product waxa noqonaysa a concentration of a oo ku dhacsan concentration of b horgalayaasha oo baawra uu noqonayaa reactant igna waxa waa concentration of a b noqonaysa sida darada hadda waxa ogaanay in constant ga ama equilibrium constant ga uu la mid yahay concentration of a oo ku dhacsan concentration of b inuu la mid yahay loo qaybiyo maxaa u qabsan concentration of ab sida daraadad maxaa sameeyna labadana isku dhufana markii therefore labadaas markaa isku dhufto xameesha ka soo baxay k oo ku dhacsan concentration of waxa laha concentration of a b waxay la mid tahay markii concentration of a oo ku dhacsan concentration of b waxa la mid tahay concentration of a oo ku dhacsan concentration of b sida daraadeed labada marka adkahan oo isla oo aan milmeynin oo insoluble ka ah iyo constant ka marka la isku dhufto labadan waxay isiinayaan product ka soo baxay wuxuu noqonayaa ksb intaan oo marka waxa uu qaadanayaa ksb therefore marka waxa la leeyahay ksb waxa la mid tahay marka concentration of a oo ku dhacsan concentration of b
sidaas ay noqonaysaa marka meesha waxa ka faadnay markii la raadinayo solubility product constant expression waxa la isku dhufanaya product concentration kooda la isku dhufanaya saas la sameeyna marka qaabkaas loo raadiyaa marka soo gaabina marka qaab noocaan ay noqonaysaa tusaale ahaan falgalka lagu siiyay labada marka isku dhufay waxa la ahaa falgalkan KSB is ready, ama solubility product kuna expression kara marka lagu dhaho qaybta react product tiga ah concentration kooda isku dhufanaysa waxa lagu siinaa concentration of A concentration of B sayle marka waxa sameeyneysa concentration of A lagu jibaaray power waxa horgalaha ah lagu dhuftay concentration of B oo lagu jibaaray waxa horgalaha ah qaabkaas loo sameeyaa marka intaas waxaan bulaynaa isla fahanay tusaale marka soo qaato waxa ka mid ah balambam iodide oo kale tusaale marka soo qaadan waxa lagu sameeyay dissociation lagu sameeyay waxay soo saartay balambam oo aqwas ah plus iodine oo aqwas ah ee soo saartay kana waa solid kana waxa lagu dhahay solubility product constant expression ka qoray sidee loo qoraa KSB waxa loo qoraa waxay la mid tahay concentration of balambam waa react product tiga adigsinina kan dhan ma ah kana qaadinina concentration of balambam oo ku dhacsan concentration of iodine laakiin maxaa lagu jibaaraa ustaadi marka iodine ku waxa horgalo ah laba horgalo ah soo ma laba ku jibaareena qaab noocaas ah marka loo qoraa another example ka soo qaadano midalan oo kale waxa lagu dhaa waxa qortaa barium ama argentum sulfate ayaa lagu siiyay dissociation lagu sameeyay waxa soo bax marka argentum plus sulfate kana lagu sii tusaale ahaan waxa lagu dhaa marka this reaction waxaa qortaa KSB expression for example kan marka soo qaadan waxaa lagu siiyay argentum sulfate lagu siiyay dissociation reaction aan sameeyay oo saasa oo qorna marka dissociation aan ku sameeyno waxaa laga rabaa KSB inaa qortay sidee loo qoraa KSB waxay noqonaysaa qaybta product-ka mar walba soo qaadanaya argentum ion waxaa ku jibaara horgaleeda laba waa ku dhacsan sulfate ion qaab noocaas loo qoraa marka dissociation reaction waxaa lahaa KSB expression sidaas loo qoraa marka hadii lagu dhaho KSB expression ka qor sidoo kale dissociation ku sameeyna waxaan rajaynayaa inaad ku sameyn kartid wax hadda shaqo dheeraad ah ma galeyna insha Allah halkaas ku soo gaagubeynaya programka gaabnaha ardayda nagu talgalay fadlan hadii aad tamar ku guuriso channel kaas oo booqatid please subscribe gare share like iyo comment minnaha ka baqeelan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh